da'diisu waa 13 sano jir u dhashay dalka Suuriya magaciisuna waa Cali isaga iyo qoyskiisa oo ka kooban 4 ruux ayaa ka soo qaxay Suuriya iyaga oo soo macin biday Soomaaliya Somalia toso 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 ustisa gaye habekinta garane dage wandiye Somalia hanolato Somalia hanolato mashallah hanolato waxa uu ka soo dhex muuqday mid kamid ah munaasabadaha dadka Soomaaliyeed ay weynayaan waana 2 Luulyo oo kamid ah maalmaha xurriyadda Cali waxa uu ka hadlayaa sida dareenkiisa ahaa maalinkaas Cali Saar Bazan magacaygu waa Cali da'deedu waa 13 jir waxay ahayd sida waddankayga oo kale dadkana waa la qaybsaday farxadda waa dad wanaagsan way soo dhaweeyeen ilaahay ha barakeeyo waa shacab wanaagsan awada waa habeenkii ugu farxadda badnaa nolosheyda afrah yoon bi hayati duqa muqdisho ayaa ku abaalmariyay Cali oo qoyskiisu yihiin danyar shaqo halka reesal wasaaraha Hamze uu gudoonsiiyay shahaado sharaf waxana uu ii sheegay inuu ku faraxsan yahay abaalgudka duqa Muqdisho farxad waan faraxsanahay waxay ii sheegeen inay shaqo siinayaan katir afrah Cali intii uu joogay Soomaaliya waxa uu bartay erayo kamid ah afka Soomaaliga mar aan weydiinay inuu wax barto iyo in kale ayuu inoo sheegay inuusan waxba baran duruufaha qoyskiisana aysan u saamixin inuu iskuulka aado abo seta wafiicana ma sha Allah magaca zikriye ma sha Allah xaqiiqdii kanti muqdisho deganahay ma sha Allah iskool ma aada may wiilkan yar ma aha mid ilowsan dhibaatada dalkiisa muddo badan ka tagnayd waxaase uu naawilaya in mar uun uu dib ugu laabto dalkiisa hooyo yaani kan fi waxa ka jiray dhul gariir iyo mashaakil hadda waxba kama jiraan ilaahay ayaa mahad leh ilaahay nabadhas iyo Soomaaliya Suuriya iyo umadda Nabi Maxamed (alayhi salaam) waxaan rajaynayaa in aan dib ugu laabto Suuriya dad aad u fara badan ayuu soo jiitay qaab ciyaareedkii uu ku soo bandhigay stadium Muqdisho xilli ay ka socotay munaasabadda 2 Luulyo muuqaalkiisa ayaa qabsaday bogagga caalamka iyadoo dad badanna ay ka falceliyeen magaalada Muqdisho waxaa ku sugan qaxooti aad u fara badan kuwaasi oo ka soo barakacay waddamo colaado ay ka jireen sida Suuriya, Yemen iyo sidoo kale waddamo kale oo dhaca qaarada Afrika. Zakariya Axmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1-1 geys.